laba kamida wasiirada ugu miisaanka culus maamulka Galmudug ayaa qarka u saaran inay iscazilaan ayaga oo ka cadeysan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qorqor ayaa xalay sameeyay arin lama filaan ah kadib markii uu furay shirka dhuusamareeb saddex oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland. Waxaana maanta soo baxay in sidoo kale uu madaxweyne Farmaajo ka ogolaaday muddo koror si uu samaysto sida ay Fagaare Production u sheegeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay. Wasiirka amniga maamulka Galmudug xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo kaluumaysiga xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor. Wasiir Saabir iyo Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee sida weyn u mucaaradsan dowladda Farmaajo ayaa sida aan xogta ku helnay u sheegay Qorqor inuu ka baxay balantii ay wada galeen markii ay ku biireen maamulkiisa, taasi oo ahayd in Galmudug noqoto dhexdhexaad. Wixii Qorqor uu sameeyey lama filaan ayay noqotay, marna lagama filaynin hoggaan sidan u liita iyo inuu sidan fudud ku aqbali karo muddo kororsi Soomaaliya ku hoggaamin karta dagaal sokeeya. Waxaa sidaas yiri ilo wareed ku dhow labada xildhibaan oo nala hadlay. Wararka ayaa intaasi ku diraya in Fiqi iyo Saabir ay rumaysan yihiin in Qorqor uu saacado gudahooda dhulka ku tuuray sumcaddii iyo sharaftii ay Galmudug wax ka yar bil ka hor ku heshay isku keenidda dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ee muujisay inay noqon karto mid dalka badbaadisa. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiir Saabir iyo Fiqi ay rumaysnaayeen in Qorqor uu ahaa awoodda keliya ee muuqata ee beesha hawiye ku matalaysay loolanka siyaasadeed ee dalka ka socda, balse uu taasi meesha ka saaray. Xasan Cali Qeyre waa la ciiriyey, Cumar Finish waa nin Farmaajo uu soo magacaabay oo aan lahayn awood uu wax ku diido. Waare markii horeba Farmaajo ayaa watay hawiye dhan waxay eeganayeen Qorqor, balse awooddiisa isaga iska tuuray, ayuu yiri il wareed aan la hadalnay. Arrinka la yaab kale ayaa sidoo kale ah in Qorqor uu muddo kororsiga ogolaaday ayada oo aanay jirin wax muuqda oo uu ku bedeshay. Warar aan helayno ayaa sheegaya in hadda uu kulan u socdo madaxweynaha Galmudug Qorqor, wasiir Saabir iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, ayada oo la isku dayayo in la saxo qaladkii uu Qorqor sameeyey lagana soo saaro xeendaabka madaxweyne Farmaajo. Labada xildhibaan ayaa sida aan ogaanay dalbanaya in Qorqor ka laabto mowqifkiisa hore isla markaana uu saxo qaladkii uu galay. Saacadaha soo socda ayaa laga cabsi qabaa in ay iscazilaan wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka degedaha iyo kaluumaysiga Galmudug Saabir Shuuriye. Ciidamo gadoosan ayaa xiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mali Ibrahim Boubacar Keita sawirka bidix iyo Bobo Ciise, sida uu sheegay mid ka mid a ragga hogaaminaya askarta. Waxaan ku sheegi karaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku jiraan gacanteena, ayuu hogaamiyaha ciidankan u sheegay wakaaladda wararka AFP isaga oo codsaday inaan magiciisa la shaacin. Waxa uu intaasi ku daray in labada mas-uul lagu xabisay guriga Keita oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bamako. Ciidamada ayaa goor sii horeysay waxay gadoodka ka bilaabeen magaalada Kati oo ku dhow caasimadda Bamako ee dalka Mali. Sarkaal kale oo militari ah oo diiday in la magacaabo ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi lagu qaatay baabuurta gaashaaman aynu ku sii jeedaan magaalada Kati. Ururka Midowga Afrika ayaa durba cambaareeyay xariga hogaamiyaasha dalka Mali. Waxaan si xoogan u cambaareynaynaa xariga madaxweynaha dalka Mali iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Mali, waxaana ku baaqayaa in degdeg loo sii daayo. Waxaa sidaasi qoraal uu Twitter-ka soo dhigay ku yiri gudoomiyaha Midowga Afrika Faki Mahamed. Madaxweyne Keita ayaa tan iyo bishii Juun wajahayay dibadbaxyo xoogan oo lagu dalbanayay inuu iscazilo ayada oo lagu tuumayo musuqmaasuqii amniga dalka oo sii xumaanaya.